haddaad i doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurta waaweynay yaan gadaal ka geli jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi daawad ayaa kusoo dhawaaday calansida media fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe saaro gambeelka hore oo daawo wararkii ugu dambeeyey ururka al-shabaab ayaa weerar xoogan loo geystay islamarkaasina khasaare ba'an loo geystay halkaasina saraakiil sarsare ee ka tirsan ururka al-shabaab ayaa lala eegtay gantaalada sida daranduuriga ugu soo dhaca diyaaradda daroniska ee qumaad uu kacdo maraykanka oo sheegay inuu duqeyn ku dhex dilay xubno ka tirsan ururka al-shabaab islamarkaasina saldhiggii maalmood la weeraray ay kasoo kacitameen ee kenya ku taalay laamu islamarkaasina afrikam loo yaqaano war saxaafadeed ayaa kasoo baxay qaabkii wax u dhaceen war saxaafadeed kasoo baxay taliska ciidamada maraykanka ee qaaradda afrika ee loo yaqaano africom ayaa lagu faahfaahiyey duqeyn dhinaca cirka ah oo maraykanka ciidamada maraykanka iyo droniska ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka jubbada hoose islamarkaasina lala beegtay saraakiil sarsare oo halkaasi in muddo ah lagu raadjoogay qoraalka africom ayaa lagu sheegay in ciidamada maraykanka oo kaashanaya ciidamada darab ee qarankeena soomaaliya 19-kii bishii janaayo oo shalay ee ku beegneed ay duqeyn dhinaca cirka ah dhinaca cirka ah ku qaadeen degmada bangeni ee gobolka jubbada hoose isla markaani ay la beegsadeen xubno ka tirsan ururka al-shabaab oo halkaasi lagu raadjoogay maadaama ay ahayn saraakiil sarsare oo halkaasi lagu diyaariyey qaraxyada islamarkaasina sidii loogu talagalay uu fulay weerarkan ayaa maraykanka waxa uu sheegay inay ku dileen 3 xubnood oo ka tirsan al-shabaab isla markaana ujeedkiisu uu ahaa inay uga hortagaan weerarada ay mar kasta shacabka la beegsadaan al-shabaab sida uu sheegay agaasimaha howlgalka taliska maraykanka ee qaaradda africom general william gailer ayaa lagu yiri sidoo kale maraykanka waxa uu sheegay inay qiimeyn iyo baaritaan ku samayn doonaan inay weerarkaasi waxyeelo kasoo gaartay dad rayida isla markaasina deegaanada ka agdhowaa si kastaba ha ahaatee haddii ay wax gaareenna halkaasi ay soo bandhigi doonaan maraykanka ayaa sanadkaani si lamid ah sanadkii tagay 2019 waxa uu kordhiyey weerarada dhinaca cirka ah ee uu ku fulinayo soomaaliya isla markaasina oo la beegsanayo ururada al-shabaabka ee nabadiidka isla markaasina qaraxyada soo diyaarinaya si kastaba ha ahaatee ma aha markii ugu horreysa daqiimo duqeyn cirka ah lala eegto saraakiil sarsare ka tirsan al-shabaab mar kasta iyo isbuuc waliba iyo maalin kasta ayaa lala eegtaa isla markaasina dhulka la dhigaa si kastaba ha ahaatee ilaa iminka wax war ah kama soo bixin ururka al-shabaab dhinaca kale madaxweyne erdogan oo shaaciyey in turkiga lagu casumay shidaal sahminta soomaaliya maadaama shidaal sahminta soomaaliya baarlamaanada labada aqal ay saxiixeen isla markaasina iminka wixii ka dambeeya si toosa loo gudagali doono madaxweynaha turkiga rajab tayyib erdogan ayaa isniintii oo maanta ergelinkii hore sheegay in soomaaliya ay turkiga ku casuntay inay shidaal ka sahmiso baddeeda kadib markii ay ankara ay heshiis dhanka badda ah la gaartay liibiya sanadkii tagay 2019 waxaana sidaasi wariyey telefishinka NTV ee dalkaasi turkiga isaga oo wariyayaasha la hadlayay xilli uu kasoo laabanayay shir madaxeedka arrimaha liibiya ee ka dhacay berlin dalkaasi jarmalka ayaa erdogan waxa uu sheegay in turkiga ay qaadi doonto tallaabooyin waafaqsan casumaadda soomaaliya hase yeeshee ma bixin faahfaahin intaasi ka dheer waxaa jira codsi ka yimid ayuu yidhi soomaaliya waxay leeyihiin shidaal ayaa ku jira baddeena wuxuu yidhi waxaad howlgalladan ka fulinaysaan liibiya balse waxaad sidoo kale ka samayn kartaan halkan tani aad ayay muhiim noogu tahay ayuu yiri erdogan ayaa waxaa sidaasi kasoo wariyay telefishinka caalamiga ah NTV sidaa daraaddeed waxaa jiri doona ayuu yiri tallaabooyin aan qaadi doono oo ku saabsan uu yiri howlgalladeena halkaasi turkiga ayaa il gargaar oo weyn ayaa u ahayd soomaaliya wixii ka dambeeyey macluushii 2019 iyada oo ankara ay ka raadinayso inay sare u qaado saameynta ay ku leedahay geeska africa si ay uga hortagto dalalka khaliijka ee ay xilfaatan weyn ka dhexaysa sida sacuudiga carabiya iyo imaaraadka carabta si kastaa ha ahaatee turkiga ayaa iminka mashaariic waaweyn iyo kabasho aad u xooggan iyo dardargelin dhan walba ah siinaya dowladda soomaaliya sidoo kale injineerada turkiga ah ayaa gacan ka geysanaya dhismaha wadooyinka soomaaliya halka saraakiisha turkiga ay ka tababarayaan askarta soomaaliya taas oo qayb ka ahaa dadaallo dib loogu dhisayo ciidamada dalka soomaaliya turkiga ayaa saldhigga ugu weyn ee ay ku leedahay dibadda ama adduunka ay ku leedahay waxay sanadkii 2017 ka furtay caasimada soomaaliya iyada oo xoojinaysa xiriirka ay la leedahay dalka soomaaliya oo ah mid qalalaase ay ka jiraan balse muhiim u ah dhankaasi bishii noofembar turkiga ayaa heshiis dhanka badda ah la saxiixday dowladda liibiya ee caalamka aqoonsan yahay tallaabadaasi oo ka caraysiisay qubrus iyo griiga athens ayaa waxay madaxa iskula jireen ankara sababo la xiriira khayraadka ku jira xeebta jasiiradda
kala qaybisa iyo Qubrus. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Erdogan ayaa waxa uu leeyahay casumaddaasi ee nolol fidiyay Soomaaliya inoo fidisay waa khasab inaan iminka baaritaanka sahminta aan ka qayb galno. Dhinaca kale, maxay ka wada hadlay ra-iisul wasaare Khayr iyo maamulka shirkadda NS ee islamarkaasina lagu beegsada qaraxyada isgoyska? Waa shirkadda dhista waddada xiriirisa Muqdisho Afgooye, islamarkaasina dhowr mar halkaasi lagu qorxiyey, laakiin la sheegay inay shalay ka guurtay halkaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayr oo maanta kulan la qaatay maamulka shirkadda NS, ninka lagu magacaabo Axon, ayaa ugu tacsiyeyey dhibaatooyinkii Al-Shabaab u geysatay raggii halkaasi hawsha ka waday intii ay ku guda jireen dhismaha waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye oo qayb ka ah mashaariicda lagu horumarinayo kaabayaasha dhaqaalaha iyo isu socodka dadka iyo gaadiidka, ayaa lagu yidhi. Ninka lagu magacaabo Axon oo ra-iisul wasaaraha uga mahad celiyey garab istaagga joogtada ah ayaa caddeeyey in taageerada shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ku dhiirigelinayso inay si buuxda u sii wadaan dhismaha waddada saameynta weyn ku leh aaggaasi, islamarkaasina aysan ku yeelan weerarada ay ugu imaanayo argagixisada nabadiida ee Al-Shabaab damaceeduna yahay inay dadka iyo dadka Soomaaliyeed ay ku sii jiraan burbur iyo horumar la-aan, ayuu yiri. Ninkaas ayaa waxa uu yiri, nama qalqalgelinayso weerarada ay soo wadaan, laakiinse garab istaagga ra-iisul wasaare Khayr iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa ugu mahad celinaya islamarkaasina dhismahaasi, wuxuu yiri, mana jooji doono, waana sii wadaynaa, mana ka hakan doona, cabsina nama hayso. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayr ayaa dowladda iyo shacabka Turkiga iyo shirkadda NS wuxuu uga mahadceliyey sida hagar la'aanta ah ee hantidooda iyo dhiigooda ay ugu hurayaan horumarinta iyo dadaalada dib u kaabashada dalka, islamarkaasina aad ugu mahadcelinaya. Xasan Cali Khayr ayaa maamulaha shirkadda u ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay mas-uuliyad buuxda iska saarayso ammaanka howlwadeenada, isla markaasina ka shaqeynaya dhismaha waddada, wuxuuna ku dhiirigeliyey inay laba jibaarayaan howlkarnimada iyo geesinimada si argagixisada loogu muujiyo, ayuu yiri. In weerarada naf-la-caariga ahi aysan hor istaagi karin, oo yiri, qorshaha horumarinta dalka islamarkaasina ay si weyn ugu tegi doonaan. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa eedeemo xooggan loo jeediyey maadaama layiri injineeradii halkaasi dhisayey wax waardiye fiican ah ama sakuurid fiican ah maana loo yeelin, islamarkaasina aad ayay u dayacnaayeen. Si kastaba ha ahaatee, baabuurka xabadda aan karin oo keliya ayaa la siiyey islamarkaasina ay ku socdaan, taasina waxba kama tarayso X control Afgooye waa markii ay ku dhinteen injineerada halkaasi, maadaama baabuurka qaraxa lagu dhuftay sidaasina ay ku dhinteen. Si kastaba ha ahaatee, waxaa iminka la rumaysan yahay in ciidamada loo badiyo, islamarkaasina wadooyinka loo xiro oo halkaasi markasta ay aadayaan subixii iyo marka ay kasoo laabanayaan sidaasi loo badbaadiyo. Si kastaba ha ahaatee, shirkadani ayaa muhiim ay u tahay in dowladda Soomaaliya ay waddadaasi u dhammaystirto islamarkaasina shacabka ay adeegsadaan. Halkaa naga daawanaysa waa Cali Sida Media, fadlan nala joog. Thank you.